باشا هبرجع له دقنين كما دباسة سيساي حبناه هو انت يو سيدو كلاب خرشيه باشا هبرجع له وددو او نقضي كوغو ليستا بلا سومالي لان او دمي دو بي دقال كعال الباحان تي عريق حسدي يو حوكتي وقدم بيساي دولان حوغن اللوبي حي قد بدا سيادة او دون تان صاحب يالا دي تامر كيو غوري سو جنال كوكسو غارو سابس كالا صاحب داو دي نوكسو بير هال كان ايا كوكسو قد بندو ناورل كيو قد بي يقوشي عدم دا قران كجبكو انتقال دوان فرما دقال كلو غارسي قولي دان لقاقي دي قد بي يحال قلال عوسي عدم دا قران كوادان هاقاقا عدم دا حبر جعلا ايا واحي ديگنينة كما دبايسا سيان كو حار جحسيد ديگنينة دا سو مغدا كوي قد بي يار جحسو لوغو حرين ايو قد حان دولكا حبر جعلا ايدكتي دان كبو هولي حوار جعل مدوين كودن بي وحو كبير يا عيد مهر لي كواسو نخنا يا عيد عصب كان من نخنا يا دولان كارق حسيال كاس كسعدا باش حوار جعل يا دنا عكلا ودتا كلان عيدا يدو عيد مديد من مد كان كلو كسبير يو تاسو سي حوجي سي دولان كا وحان او موقدا ان دغال عصو نخن دونو دغال كاور جعل اي ودو دمان وحان دقه علوس نسو غارسيا بيلها حوار وبيلها سومالاند دغه سادرادد انغه دولان كنغه دبو ملابن دونا وحن كو قادي دونا غودهان نول كارغيسد اي كوسغنتاي اي يرادين سراكيش حوار جعلو سرغال كاتسن كو حوار جعلو اي دكنين كمان دباس سي وحانو شيغي ان خليغان او باهن ياي دولان كي او دنباي او نوقدو ايادو خليغان او اي سعد دولان اح ان ارغيسد لغا خوريا دولكا بو هودلي ulbaanta adey diideen nabad nugul noolaadaan anaga nama dooneyno nabad diibu diiday oo waxay dagaal ku yihiin qorulugad waad u jeedaan yeele saraakiishanada ay gacanta ku hayaan way dhibaateenayaan saadaraadeed waxaanu ku qaadanay doorka dagaalka ayaa lagu yiri warka soo baxay xabar jaclo ayaa waxay saanad ciidani hub aad u tiro badan ku soo bandhigtay duleedka yeele waxaana ciidanka beesha xabar jaclo ay hadda ku sugan yihiin duleedka yeele halkaas oo duulaanka xoogan ay ka qaadi doonaan banaanka qorulugad ayay ku sugan yihiin argagixisada halkii yeelanay haystaan ciidamada xabar jaclo taasoo muujinaysa sida duulaanku u yahay in argagixisada laga xoreeyo guud ahaan dhulkooda xabar jaclo waxay ballan ku maraysaa inaysan mar dambe taakulay garab siin doonin argagixisada duulaanka naga uu sii socon doonaa argagixisadana waxaan ka xoreyn doonaa dhulkay ku sugan yihiin ayaa lagu yiri war ka soo baxay xabar jaclo hadda iyo si walbaba waxaan nahay duulaan oo xabar jaclo waxay doonaysaa in qorulugad yeelay dhulkeeda isku furato ma dooneyno inaan dad gardareysano balse sidaad ogtihiin annaga ayaa duulaan nagu leeyahay waxa ka socda qorulugad ilaa yeele waa inaan argagixisada iska xuleynaa ayuu yiri sarkaalka ugu sareeya ciidamada xabar jaclo ee jabhada duufaan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay fariisin ka dhigtay aagga qorulugad taasoo muujinaysa in ay diyaar u yihiin qaadista howlgallo culus argagixisadan ay ka saaraan guud ahaan dhulkaas howlgalladan lagu wado in xabar jaclo ay qaado waxay noqonayaan howlgallo culus maadaama qorulugad yeele ee dhulka ku teedsan ay ku sugan yihiin argagixisada waxaase dhinaca kale qorshahoodu yahay in buuhood ay u daataan ciidamada xabar jaclo waxay qorsheynayaan in go-aanka ugu dambeeya uu noqdo in ay isku furtaan buuhood ilaa lascaanood taasoo madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi kula shirtameen madaxweyne biixi isaga ayaa qaatay doorkaas annagana waxaan diyaar u nahay in aan qaadno door lamid ah taas ayaa lagu yiri warka soo baxay xabar jaclo ciidamada xabar jaclo ee badankood tagayayla ayaa ciidamo aad u tiro badan waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadaas ku sii biiraya ciidamo cusub oo guutooyin kala duwan ee somalilana ciidamadani ayaa noqonaya ciidamo culculus si ay duulaanku sii qaadaana waxay weerari doonaan guud ahaan goobaha argagixisada ee ku sugan tahay ha u badnaato dhinacyada yeele qorulugad ee dhulka ku teedsan argagixisada ayaa guud ahaan si siman dhulkaas loogu xureyn doonaa qaadista howlgalkani saraakiisha hogaaminaysay xabar jaclo waxay wacad ku mareen inay soo qaban doonaan cabdimadowe ama bay toogan doonaan sida hadda howlgalku u socdo waa mid guuleysan kara ciidamada nadana waxay ku sugan yihiin yeele qorulugad iyo goob walba oo ku hareereysan goobaha argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka samayn karaan si aad daraaddeed ma awoodaan inay argagixisadu sameeyaan weeraro dhul ballaarsi ah ama inay annaga duulaan nagu soo qaadaan waxaan u direynaa degniin kama dambaysa maanta duulaan xoogan ayaa nahay waxaan diyaar u nahay inaan argagixisada iska xureyno waxaan ka xureyn doonaa dhulkanaga waxaan ka saari doonaa goob walba ay ku sugan yihiin argagixisada si howlgal saf ballaaran aan ugu qaadno waa ay ku qasban yihiin inay nabadda ogolaadaan dhulkoodana ka saaraan ciidamadaas ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xabar jaclo ciidamada xabar jaclo ee lagu soo bandhigay yeele ayaa durba bilaabay qaadista howlgallo waxaana la sheegay inay u dhaqaaqeen dhanka qorulugad ciidamadaas oo xilli habeen ah roondadu bilaabay ayaa bilaabay inay u dhaqaaqaan bannaanka ilaa dhinacyada hareeraha si ay u qaadaan duulaanka xooggan ee argagixisada loogu saarayo wadooyinka dhaadheer ee yeele qorulugad buuq dharkeen ilaa buuhood isku xirtaa
ciidamada xabar jeclo maalmihii u dambeeyay ayaa ciidan hor leey ku soo biirayeen taas ayaa keentay kordhintay howlgalka inay qaadaan howlgalo culus si kastaba howlgaladan ay u socdaan waxa muujinayaan in xabar jeclo diyaar ay u tahay inay sii kordhiso duulaankeeda xoogan ee argagixisada maalinba maalinta ka dambeysana waxa soo gaaraya gurmadyo dhinaca kale gaadiid xulus iyo hub culus ayaa soo gaaray beesha xabar jeclo kuwaas oo beelaha Soomaaliland ay isugu soo taakulayeen si loo sii qaado howlgalka qorshihii madaxweyne biixi ayaa guuleystay sida muuqda qorshahaas oo ahaa inay beelaha Soomaaliland isku garab siiyaan howlgalka argagixisada iyo argagixisada si saf ballaarana loola dagaalamo qorshahan madaxda qaranka muddo dheer ayay abaabuleysay waxaana damac u ahaa in argagixisada si siman loola dagaalamo looguna saaro guud ahaan dhulka ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karaan saraakiisha kala duwan waxay noo xaqiijiyeen in ay hadda socoto damaca iyo qorshaha ciidanku ay ku kordhin karaan duulaanka waxaana ciidamada habar jeclo hadda markay ka baxaan yeelo damacoodu u yahay u dhaqaaqista buu hoole ciidanka cusub ee kusoo biiray habar jeclo waa kuwa dhiigga gelinaya diyaarna waa inay qaadaan howlgallada culus duulaanka argagixisada iyo in argagixisada ay ku burburiyaan dhulalka kala duwan ay ku sugan yihiin qaadista howlgallada burburinta damaca argagixisada iyo in argagixisada goob walba ay ku sugan tahay lagu dhameeyaa ayaa qorshaha ugu weyn ay wada habar jeclo taasoo muujinaysa sida habar jeclo ay u daneynayso in dhulka Soomaaliland nabad u ahaato qorshahan oo kolkii horeba madaxweyne biixi uu shacabka ugu baaqayay inay diyaar u noqdaan duulaanka argagixisada dhulka loogu xureynayo ayaa guuleysanaya waxaana argagixisada laga saarayaa goob walba oo dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karto ama goob walba oo isku xir ay ka heli karaan shacab weynaha Soomaaliland ayaa si siman loogu diray argagixisada waxaana muuqanaysa in argagixisada oo ka walaacsan duulaanada kasoo socda ay laga yaababa inay isdhiibaan oo ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen amaba Soomaaliland ay ka codsadaan in maxkamadaha loo qafiifiyo oo isdhiibaan qorshahaas waa tan ugu badan ee hadda argagixisada ay walaaca ka muujinayso maadaama shacabka iyo sidoo kale qabaa'ilaadka Soomaaliland ay ku kacay ay walaaca ugu badan ku hayso taasoo ugu dambeyn keeni karta in farxadkooda goobo kala duwan uu gaaro marka aad eegto kolkii hore 12 bilood ka hor waxay ahaayeen kuwa duulaan ah oo gobol weeraray balse maanta ayaga ayaa gabaad ah doonaya goobay u baxsadaan waxaanu u muuqdaa in maalmihii ugu dambeeyay howlgalku yahay sida howlgalka loo sii adkeeyana ciidamadu waxay duulaana ku sii noqon karaan guud ahaan goobaha kale ee argagixisada ay ku sugan tahay ciidamada kala duwan ee dhinacyada qabiilka iyo sidoo kale kuwa qarankaba waxay diyaar u yihiin inay si siman argagixisada ula dagaalamaan uguna saaraan dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland howlgalladana waxay qaadan doonaan maalmo kooban ugu dambeynna Soomaaliland calankeeda ayaa ka baban doona guud ahaan SSC dhulkanaga nabadgelyo daawade muuqaalkan shaar garay meel sare gaarsii daawade.